إلهي بقى محضلة إلهي إنه إدمي ما أنت أقرر بضعنا إنا هلكن سيقولني بعدنا فرحدا ما أنت سيدا ما يشعر وكام وقتا وفرحد بيديد ما أنت وحن أقرر مركة وراء إلهي بان محضنا قنا مركة اللبعض وحن محضنا قنا ديقضا حوكي كتب مدي وآه مروض اللبعض إيتي مريد سومال لان مروض الرحمة حاجي محمد سلطان مرودة أو مانتا يسين دونتا بقول عرورة أو يسكو جيرا عرور عريامينا سيدا هذا كان بكارك دونتين عرور أغوما يا عرور دنيرا تاسيو مرودة مركستة يدو تاغن أما أو هيلان سيدا عرور تدنيرا تاما دادك كل بليتا المسؤول كتاي يدو مركستة دبر كوسليتا aan ilaawin intii karaankeega aad ilaahay inba wax u gaarsiin karo umada intii karaankeeda aad bay ugu dadaashaa een mar labaad iyo mar saddexaad mar waxaan ku leenahay ilaahay miisaanka xasanadka allah ugu daro iyo ballaaran uga jeedinaya marwada madaxweyne ku xigeenka marwada raxma xaaji maxamed sultaan oo u taagan hadiyad jeer taakulaynta dadka ay maxay dabacsan waxa kale halkan mahad ballaaran uga jeedinaya ka soo qayb galayaasha oo ah ururka qaranka ee naw een maxaa dad ganacsatada gobolka awda qaybta haweenka een maxaan ku dhahday gan culimaabudinka iyo inta haween maxaan ku dhahday halkan joogtada iyo ururka sawad oo isagu ku taxalusan hadiyo jeer sidoo caruurta wax ugu qaban lahaa kalay maanta codka ay wadarkaysaan oo xabeeb baan damahay hase yeeshee munaasabada awgeed de waxa kulay lagama maarmaan in munaasabadan wixii ku haboonaa aan halka ka nilaa halkan maanta marwada maxay madaxweyne ku xigeenka marwada raxma xaaji maxamed sultaan waxay halkan ku eedsiinaysaa boqol iyo shan caruura oo isugu jira ardayda naafada ee iskuulka dhigata ardayda danyarta ee iskuulka dhigata iyo agoomo iyo arday caruur kale oo danyaraho iyaguna daafaha magaalada kale jooga ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkay ka soo saarteen wax khayr qaba allah ugu bedelo kalay qof kasta oo bini aadan ugu dareemayaa kolka la yidhaahdo caruur naafaha caruurtu sideedaba laba xuquuqood bay leeyihiin hadday agoon tahay iyo hadday danyar tahayba xuquuqay leeyihiin naafaduna laba xuquuqood bay leedahay xuquuqdii caruurnimo way leeyihiin xuquuqdii naafanimana way leeyihiin iyadoo had iyo jeer waxay isku taxallujisaa inay xoogga saarto caruurta naafada ah oo daryeel kasta u fidiso ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ilaahay uma waayin caruurta laxaad uma waayin caafimaad uma waayin waxba sidaa ay u dareento in ilaahay dadkeenna kalana hadday ganacsato yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday wasaarado yihiin hadday wakaalad yihiinba inuu ilaahay u dareensiiyo ayaan horta ilaahay ka baryaynaa tab halkan waxaan aad horta maanta inagoo isugu nimidna farxadda ciida waxaan aad iyo aad uga salaamayaa marwada labaad raxma xaaji maxamed sultaan oo ciidada fitirkaasta sanad waliba la baxdaa sadaqada ay ku siisa caruuraha agoomaha lixaad kale ayn lixaadla kuwa tabaalaysan curyaamiinta kuwa masaakiinta ah iyadoo rabadaan ka hor mar horena u keentay raashin ciid waliba sanad waliba ka farxiso oo ka ciidsiisa waxaan lahay miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro sida uga farxisa iyadana ilaahay uga farxiyo anigoo soo koobaya hadalka oo soo ballaadhin waxaan horta aad iyo aad uga salaamayaa marwada waxaan ku xujinayaa shaqaalaha dowladda oo dhan oo ugu horreysa farduusa arrimaha bulshada waxaan wixii kale meeha haweenka meesha isugu yimiday arrimaha ururka sawad oo aad iyagu isugu soo dabariday hawshan waxaan leeyahay dhammaan wixii ha u ka walaacgeystay oo dhanba miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro dadweynahayna kale ee reer booramaan waxaan leeyahay hawsha marwada oon kuma eeka eh nin walla oo waxaysa wax qurux badan yahay inuu la baxo ninka curyaanka ah in inagunba laynagu eegayaa inaan maanta wax siino waa dadkeennii meel kama iman ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba waxaan jecelahay in lasoo caawiyo ciidda say uga farxisay marwadu inaan looga farxiyo iyagana mar waliba marwadana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro shan iyo labaatankii rabadaan ayaan igu dambaysay ciidda waxaa deeq farxad ciideed ku gudoonsiinaysa oo gobolkeena timiday mirwada labaad ee qaranka marwada raxma xaaji sultaan oo
فرحات سفر حداد وقدان قيب قادان السيني لا قيب ستا عروف تدان يرتاي قبل كده شان لغو تاغير ايا عروفتا نافضا ايقوا اي كميد ويهين مشيدا كوو قلو سيدا درسيدا ايقوا اكو هاد بيا مقا عور سما فالكا ايا يودا وحكي وضا شغيني ودو بدان سيدي عرورا حقوق وصفن بدا نوسين لها يدو هاي بسيف تشلترانا ee naga caawinaysa mashruucyo soo socda saddex sano ee hore imi kanaan ku jira saddex sano ee dadka barta kisi in waxyaabo fara badan ba arrinta xuquuqahooda kamid ah waxana ugu muhiimsan in arrintu ka qayb qaataan wax kasta oo ka socda deegaankooda inay helaan waxbarasho inay helaan caafimaad saadirteed ee community based organization ama urban deegaanada ay ismagaabay waxyaabo badan bay ka qabteen sidoo kale sawad iyagu u sameeyay hooyo wax ku bartaan een barashana siiyay maantana sawir xiidan arurax kale ee lixaadkooda qaba ugu tala galay ee siiyaan barkii jiida waxaan had ballaaran xilnina murugada labaad ee dalka Soomaaliland oo ah murugo u taagan dadka jilicsan tabaalaysan in had iyo jeer dhinac istaagto oo halkan ku haysna arur xaadda waxbarashadooda iyo waxtarkooda iyo xanuunkooda intaba ka warhaysan aad baan ugu mahadcelinayna nin walba ilaahay agtiisa wuxuu dhigto isagaale murwadaas waa murwo aad u jecel in ay taageerto markastana haddaan nahay uu ka sawad jecel u shaqayntooda iyo taagnidooda inay tiraado carruurta naafada ah aad uga shaqeeyo iyadu ay saarto xoogga dadka alxaad kale ilaahay ka abaal mariyo dadka badan ee nagala soo qayb galay ee kala duwanna aad baan ugu mahadcelinayna arrinta jilicsan iyo dhammaantoodna iyagana waxaan leeyahay mahad guud aan ka bixinayo oo salaam ku jira inagoo ku ciidsiineyna awlaada yaryar ee naafada ah iyo awlaad agoona kala soo qayb galay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururka qaranka naaw ee ururka sawad oo hawshan isku xil saaray oo ubadka u huriyay oo u sameeyay meel ay wax ku bartaan oo waxbarashada ka soo qayb geliyay oo xuquuq badan oo aasaasiya oo ay lahaayeen oo awal aanay heli jirin ka soo qayb geliyay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waanan u mahad celinayaa ubad kana waxa leeyahay farxad ku jiida waanan idin garab taaganahay waxa lagu keenay in la qaban karana diyaar baa idin laanahay wasalaam.